bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadeel ku soo dhawaada warka africa cable t v xaruntiisa dhexe ee jowhar qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda soomaaliya oo maanta ka dhacay degmada warshiiq ee gobolka shabeellaha dhexe qarax xooggan ayaa waxa uu ka dhacay degmada waabari ee gobolka banaadir madaxweynaha maamulka puntland cabdiweli maxamed cali gaas oo 19 ruux oo dembiyo kala duwan uga xirnaa xabsiyada ku yaal deegaanada puntland u fidiyey caafis bisha barakeysan ee ramadaan awgeed wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda soomaaliya oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka gobolka mudug diyaarado aan la xaqiijin dalka laga leeyahay oo duqeyn ka fuliyey deegaano ka tirsan somalilan odayaasha dhaqanka magaalada buuhoodle oo kasoo horjeestay wadahadallada somalilan iyo qaatuma barnaamijka shaasha keer oo hooyooyin isugu jira waayeelo iyo wiilaay gaarsiiyey lacago ay soo dhiibteen dad muxsiniin ah islamarkaana ku nool dalka dibaddiisa tartamada kala duwan ee warbaahinta city f m oo hadda heer gabagaba ka maraya xarunta idaacadda city f m ciidamo ka tirsan al-shabaab oo saakay weerar ku qaaday gobolka waqooyi bari ee dalka kenya qodobadaasi wixii ku soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan akhyaar ee u diyaar garowa warka africa cable t v anigoo cabdiraxmaan xuseen cumar wadani ayaa warka idin ambaqaadi doona insha allah